waxay noo soo maraysay gabadhii Muna oo gacanta ku dhigtay faylkii odaygii duqa ahaa ee xanuunsanayay sida caadadan ah dhakhaatiirta dhakhtar walba qofka xanuunsanaya la geeyo qof neersina oo caawiya oo u adeega ayaa gacanta loo geliya loo dhiibaa odaygaasi xanuunsanayay waxaa gacanta ku hayay wiil uu dhalay oo dibadda wadamada qurbaha ka yimiday gaar ahaan dalka la yiraahdo Canada wiilkaasi wax walba oo ku baxaya kharashka oo ku baxaya hadii daawo noqoto hadii jiifka noqoto cuntadiisa wax walba kharash loo baahdo isaga bixinay wixii daryeel iyo daaweynana wax ka qorneed gabadha la yiraahdo Muna sifooyinka ay lahayd ee odaygaasi oo kaga fajacay wax kamid ah gabadhu waxay isla xaafida quraanka aad u akhrinaysa mar walba faraaqa hesho quraanka aad u akhrinaysa la tacajabay odaygaasi iyo wiilkaasi wax la tacajabeen gabadhan mar walba faraaqa hesho quraanka afka ku haysa dhikrinaysa tasbiixda akhrinaysa istighfaarta aad u akhrinaysa waliba gaar ahaan wiilkii wax aad u soo jiitay gabadhaas aadka u wanaagsan ee ahlu diinka ahlu dhikriga ee aadka u kartida badan ee daacada ah sifaadkaas oo qof lehba aanu adduunyada ku badnayn wiilkii hawshii dhakhtarka ah ee aabihii xanuunkiisii hawshu way soo dhamaatay aabihii dhakhtarka waa laga saaray wuu caafimaaday isagoo qalbigiisa wax ay ku jiraan oo gabadhaas oo ka helay jeclaaday si waliba dee run ah jacayl dhaba oo rabo dee gabadhaasi inuu doonto oo guursado oo gabadhiisa iyo xaaskiisa xalaasha ka dhigto markii uu aabihii ka saaray dhakhtarkii ee guriga ku celiyay wiilkii saan hore soo sheegnay wadamada qurbaha ayuu ka yimid wiil lacag la ayuu ahaa magaalada guriga ku lahaa ganacsiga ku lahaa xagga dibaddana ganacsiga ku lahaa wiilkii markuu aabihii guriga geeyay wuxuu dib u soo raadiyay gabadhii buu u yimid way isbarteen wuu la sheekaystay wuu wareystay xiriir nadiif u soo bandhigtay way ka aqbashay dhowr markay muddo wada socdeen muddo kooban ee wada hadleen sideedaba xiriirku wuxuu ku fiican yahay inta labada qof iska baranayaan in uu socdo ee inuu wax taxanaa oo season ah oo noqdo oo musalsal iska noqdo oo isagoo jahal ahayn iska socdo lama baahna wiilkii gabadha muddadii uu ku baran karayay ayuu ku bartay oo aan badnayn muddo kooban wuxuu ku heshiiyeen inay isguursadaan reerkoodii buu ka soo doontay intaan reerkoodu ka soo doonan ayay gabadhii la wadaagtay reerkoodii hooyadeed la wadaagtay waxaa ku tiri hooyo nin caynka haya oo sidaas ku baranay oo aabihii gacanta ku ahan jiray oo nin wanaagsana oo ahlu diin ninkana waa nin wanaagsan oo sifooyinka ay leedahay Muna oo kale ayuu leeyahay mana guursane weli ninkaasi waa single ama wax la loo yaqaan doob weligii ma guursan ana nin la yaraa oo hantina haysta sifaad wanaagsan iyo khuluq wanaagsan leh waa nabiga sallallahu alayhi wasallam ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluquhu fasawijuhu markuu nimaado qof diintiisa iyo akhlaaqadiisa raallada ka tihiin u guuriyo nabigu marka astaamihii lagu qaadan lahaa nin ragana wuu leeyahay hantina wuu leeyahay marka waxay tiri in hooyo ninkaasaan isbaranay guur baan ku heshiinay hooyadeed way ku faraxday hooyo ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay u egtahay bay tiri inuu ilaahay higsigaagii ee noloshaada meel ka gaadha ahayd inuu ilaahay wadooyinkeed ku gaadhi lahayd ku fududeeyey allah idin barakeeyo waan ku raacsanahay allah isku wanaajiyo wuu soo doontay gabadhii uu guursaday intaa weli inuu sheegin inuu Canada ka yimid gabadhii markii uu guursaday wuxuu ku yiri arinkadiisaan ku hayaa oo ku dhoofinaya ku qaadaya process buu dhammaystiray ilaa iyo Canada ayuu gabadhii geeyay nolol fiican bay ku noolaatay horta intaanu Canada geynin halkan markay joogeen toddobadii ka baxeen gabadhii uur bay u qaaday markiiba ilmo u dhashay xagga markay tagtayna ilmo far badan bay u dhashay ilaa 5 caruur ah
ayay u dhashay gabadhaasi waxay ku nooleed intii nolosheeda ka dhimanayd nolol saciida oo wanaagsan hooyadeed iyo walaalaheedna wax badan bay soo tartay qisada waxaanu ka qaadanaynaa qofka wanaagsan is ilaaliya ee dhowrsoonaada ee fiicnaada qof fiican bilaa ku beegaa mustaqbal fiican bilaa siiya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu